labadii habeen ee la soo dhaafay waxaa gudaha magaalada Laascaanood ay ciidamada biliiska Soomaaliland ay dil ugu geysteen laba ka mid ah muwaadiniinta shacabka magaalada Laascaanood. Labadaasi muwaadin ay dilka u geysteen ciidamada booliska ee Soomaaliland ayaa ilaa hadda aan la aasin mid ka mid ah muwaadiniintaasi, wuxuuna meydka muwaadinkaasi ku jiraa talaagada meydka ee cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Mana jiro wax war ay ka soo saareen maamulka gobolka iyo laamaha ammaanka ee booliska ee gobolka Sool. Shacabka godaday arrinkaasi ayaa xalay bilaabay mudaharaad ballaadhan, kaasi oo ka socday gudaha magaalada Laascaanood tan iyo habeennimadii xalayto, waxayna shacabku ka godadeen arrinkaasi dilka ay ciidamada biliiska Soomaaliland u geysteen muwaadiniinta reer Laascaanood. Maamulka gobolka Sool iyo laamaha ammaanka ee gobolka ayaa ilaa hadda wax waraa ka soo saarin dhacdooyinkaasi ilaa xalay ka socday gudaha magaalada Laascaanood. Shacabka ayaa arrinkaasi ka godooday, waxaana dhaawac loo geystay mudaharaadadaasi ay sababeen saddex ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo lagu dabiibay cisbitaalada waaweyn ee magaalada Laascaanood iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Maamulada cisbitaalada magaalada Laascaanood ayaa shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhiigga inay u shubaan shacabkaasi ku dhaawacmay xalayto ilaa iyo maanta magaalada Laascaanood. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascaanood. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.